Jordan is a friend of the king of Jesus. All of that is a season that he made. Dictator is he the king? He is not the لن برشي بيركم اقوم مبري قلاو برنامج كبادر هاي بس برنوي بلاو كيس برشو ورسل بابا يبرتي كلون كو بلديكي وررك دالكانو برنيجي فكر كوا بيانيجي حق تقرسون باريجي نبك جروا والبنك باوتو فكر كوا برنيك بمستر ماي بس ماي كو فضو برتام ماي نيب والبنك برورتو فكر كوا برنيك نبدا بادا اي رنطا بادا اي عدالة بادا اي لانكي بال بريا حيطو بركل ننفو فيها هايو برتيا تسانا برشو دينا انشيغانا بعد رهيب حق بير قرشيدة بانكشين بعد ده هلانة تلقين فلحو وفقون قدال بني أمو تصرى بطان جو يكا تايقرائي وحيا والان تايقرائينا ما ياها بنادن كي وحيا بي مرام شويبا كسي مركا لانكو دالي أولاد يا مركز تمي بوانتي إذا عدد سروم أما ميدا دايس warbaahinta ay meelo si surum iyo way balay cadaalad meel abtiyo abtiga gudiga ka day way ani baareey madaxweyne baareey in baa u hibro baareey malku nagda walle raan bi jiraan wali ba qalad iyo hamuuqdo um boodaahir iyo bishaki iyo walka nagda baaris iyo walka nag maamul ma jiraayo habeesan cadaalad jil maamul kullu sheegay waa cadaalad maamul kullu sidiisa buuxo maamul oo awood le qabi noqonto kara oo awoodaas la soo bixi kara markii shacabkiisa ay garab istaagsan yihiin shacabkan ay yihiin shacab dareenkoodii mar walba ka hadlo aan ahayn shacab loo beeri waxay danahooda ay yihiin dad oo dadku waxay u sheegan karaan danahoodii assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu akhyaaray hadhowaadaha ka dhowaada barnaamijkii baadareeb barnaamijka meebaaska dabladaayana bahda amaandhorey karasenal tuna media banooda.com iyo the time meelisiin fiirsaytaanu bogu joogto culusu eedyada si kumaad nagaano marka sidii si xaqan taageeraysan baadilkana ma aragtay si aan ku horjeedan may fadhay raabto untiyana shiin ka bishaaray oo ana siin sheega intii oo ma aragtay raabtoon lahaa heli idii owlaadii la gooray waana la kufsadi abdul madam iyo aamine sheewes iddaasi meeba ka taala suuqda xoolaha meel aan dhow mise suuqa xoolagii oo la kasa jaray meel oroodis ah insha allah ma falow intii aan haddo aan ku hordhi oo ma aragtay sheegada oo magaaga idile iyo nay walaal dhow intii aan si sheego mayba fursad si aan gudub cusub oo ma aragtay hoolumnum hirsaari magashka shaana eediyada ma sinin dadaalkii oo bilaaween ilaa iyo nay shan qof oo ma aragtay iskaabul ah oo maaragtay lunku shaki iyona hadda intii oo maaragtay kiis kaasay ee kalug lahaayeen mise maaragtay sheegada kufsiga la sheegay ba maaragtay intii oo ka baha doona allah wacalam laakiin shan qof oo maaragtay arrintaasi lunku shaki oonay idaasay oo maaragtay owlaada la ka hadlayay deganaayeen yalla ha gobadii dadkaasayna xilo waana siin la hadalay mise warkaan hageeyaya mayba lungwaday saldhig hagey lungwaday maaragtay haruntii si ay diiday hagey lungwaday baaritaan jo haddii walaay ku dambooya bilaawada iyo dilay meero korno iyo ma dilnana meero korno laakiin mayba waayo hool fayl waayo shan qof cusub oo arantii kiiskii owlaadii la hanqobaday isla mar ahaantaasayna laka guulaysiday intii la hela idii oo maaragtay owlaadasay laka gooryay maaragtay in sheegada laka kufsadi haddaba hoba arantu ma aragtay in sheegada idda dadka deganaayeen lanki lahaay oo uu siina dad kun oo kumid nagada fikir mayba hajeedii lahaayaan ana iddaasay intii ma aragtay lankaasi la kulu wareega oo ma aragtay masaajid la ka dhisa ma ee ma aragtay xarun ciidan la ka weelo walay fadow la ku weelo hoba lanki idda lahaay barnaamijkaasi ka lug lahaay uu si ka jar laakiin hoba dadka deganaayey dad oo kiran lahaayeen oo aan barnaamijkaasi yahay ka baha lanka idin lahaay mayba waaye ebri koy si kasta ha toy aranta kale oo aan fikir aan hajeediyo mayba waaye arantum dadkii dabooleey maaragtay mise aqoon yaran ku mise aqoon yare je ku ha toy mise laalush gaade mise wal daboole mise si kale un soo biyan dadkii oo maaragtay booliiskii CID-da madaxdan hayeen aamin ma daruur abtiga gundiga ku deylanka lahay iyo naylankii oo maaragtay sheegada CID-da haysadi mad galne lamada bamay ba era lahay mise maxamed yuusuf lamba sadayn kasoo hoobarantum
barnaamijka la sheegay hadda baxay isigoo CID sheegadaasan mise police sheegadaasan hoolu hordhaan la seen ku baahnaay xaqoobadu waa item wadaadu maaragtay lanko meelo ku weysay sidoo maaragtay sheegada bi waraabi sheegada ku koobtay mayba sii garan lahay ilaahay sii kirada aabaysanteen si degdeg ah in is azila shaqadaasay shaqadii ma hoolis qabada kortan ma degdeg meelo binaaya siinaa waayo islaam badan muslim badan ya xajjo sida amal aan dhumeeda laakiin tan hordhaanba siin sheegi owlaadun xajjo ilaahay badhiijo biraanka dhiki hadaahiri lan binaadaga magare kor mise beense kaado mise wal isda marsiyo mise hindoole isku weelo si kasta haatoy reer baynabow reer baynabow aranti araga hayta has furfura hayta habaha hayta walbadna haydaadahay eeba utan ilaahay hejey maaragtay ku eeba utan maaragtay qoyski shaaweysa jeenu ku eebaytan tii soomaalnimada oo ummad kale tahay masiinka hayeen hejeyna eedan ku eeba utan war sama aasay islaama dowaha xaq sheega runtu sheega walaagi ilaahay xaaranta may ku dowaha walaagi ilaahay ogoli sheega meel labaad iyo afar samayba waay intii masaajidey maaragtay buutano maaragtay ha tugu taano ku batana lan kasta afdiye koobsada ma ah xaq ansuruma markasta may basayn laha xaq ansuruma ilaahay koobsada assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh lanki sigiraal anti awlaada say dili awlaada say dhibaatadaas in jeesiday usu toore kadili usi qiraal ee marka awlaadinaadi oo hayti dibkaas ye jeesiti dibye jeesitiina umud kala dambu ma kale malan ay qaabo kor malan weelo kor heeda ma hadsantin taageera markasta baa xaqiiqo cadaalada wasalaamu alaykum wa rahmatullahi